صدوة ذخيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يوسف آدم صدوة عداو مصدوة يعني عداس كل قبط ماشي عماش عاد معهن عدي دي كرا قبط ماشي عماش عاد معهن هدو قبيل كهو يا ماشي عماش عاد معهن هدا دول باب وضا ماشي عماش عاد معهن هدي إيه مارتي إيه يعني قول ولا أتا ماشي عماش عاد معهن هدا إثيوبيا كجعش عماش عماش عاد معهن وكل سلام ولكن زبري ما الحاجي محمد الحاجي وأني سلام كلي هدي أدوني سوق الباب أو وضا ماشي عماش عاد معهن إن مانتا بروجرام قاسان كحل دونا أو كوسابسان إن مقام كقبل كبراندر هي قطب كسجالات وحنا مرتي أهنين لا يرى نقل ديجي دونا هوش سيء وسعته هي الباب كل وضع هي ده عن شقق كل هين أو تلا ذم بدو شو جو لعك تير أبوي كنا حي ربان إن يبوبان مقام كي مقدشو وتشقق إيش كل هين بس كاسان ما تدل استاجينا وحنا مرتي لاير لاير أبو كات مروكا مرتي شرعية كان شرعية ذا كنت تخصصي إن ربا إنه دول استاجو حالة دم شيء مريسو وحكلو إيه بلا سنة بفصورة وأقولي أنا سجنا وأن سوق بن دونا مركا إن والله تشتي هي اللي بيصير هاي ما دام يو إنك أي سو صار ريسولوشن فرماجو وسوسون لابنين كدرسنا وسسمينين إنه وحول بقصلوك تقصو أيو ربا وحكي جدا إنه جد جاس إنه يسوي هالشقة كلها يسميان قاسة ولي بدات كباشا مدلود ولا شيء أو دكتور دفلي وكدي هنا إنه والله هاس أو مارتي قعدتي سكر سكر مسك أو حكي سمايو هدي أو كون توب وينه أسمع أنا مالا سارنا ووح وعط أو مسك سارن أو مارتي عن فرات كوجرين وقت هو أسك جابني هاي أدو كونه أرض بني هاي إن ما عك هراي كرامي شرف أنت ده كان لسوق ذكر ولا سوقتي أنت اللي قلوا ذكر ولا سوق قلوا ذي أنت اللي سكدر ذكر ولا سكدر final ultimate mareysa marka ultimo jumble oo ma wada farmaajo oo rabeen dadkan isugu qor goyo mareysa kaasa marka ka hortageyna in ku sii la sameeyay inta dad dulkiisa aan sharciye been u sameeyso ma ku sii nagaanaysid in aad dulkiisa aad boobto hadana aad sii joogto cashuurtiisa aad ku naaxdo ma sii joogi doontid waxay noqon doontaa in maxkamadda idin keeno layda ka hor yimaado sharci la yaqaan layda ku qaado dadka haday wax dhisanayaan ayaga dhista idima taala adinkii أنا أكون مشقوشان معهم أنا ما أردت بقاله هذه دفتي لمرة بعد غدا معهم إنه فرماج هذا نجى جرسي دربلاس دربش قيني سمعهم مركب وحنسوينا وحنسوق قبل دونا أبو كاتها أسمع نقل ليك دونا مركب كل واحد سلام يا كل جين سود وهذا دولا كان وعدي هاي وأنا قاوي هاي جل لغو قبل أنا مرة مسارة يمجو يسين قبل كي يجاك وجري مرة يساب مركب أفضوب كان الأفضوب أيو دتك دجان كاس دجان أو دجان تلوجو جوي adka hadasha ay san jirin rafaadka loo geysto dilka uu ku socdo wahaabiyada beenta ah ee takfiirka ee diinta beenta lagu dilo adka hadasha ay cid joog u dhahday ay san jirin nin walbaba goolidiisa uu qaraabto lacagteeda la cuno hadana la doonayo in la gaado ayaan maanta aan dul istaageyna waxaan soo qaban doonaa abukaate maroko abukaate maroko waa nin sharci yaqaana waa nin yaqaana sharciga kuwa marka qulubka sameynaya oo raba dadka inay maran habaabiyaan ayagay u taala waxaaleykum salaam taaliin waxaan taaliin marka waxaan rabnaa marka aan u sheegno warkeena aan cadeyno dadka deegaankaas degan ayaga wax sameysanaya adiga waxba uma sameyn kartid qabiilka ka soo jeedo mariixaan ayaa dhulkiisa boobaysa oo dacwo ka aadiga gada dacwo lagaaga yahay caawdo qaad dacwo lagaaga yahay wax inaad dumisid maana wax ma sameysid maamulada waaweyn ayaa duminaysa dibaata dadku u keentay wareer iyo waxa u keentay caburis guriye kala buxo iyo dad in la laayay dhaqaatiir la laayay u keentay laba shaati sirdoon in dad lagu dilo shabaabna lagu dilo dowlad lagu dilo u keentay marka wanaag adiga aan leedahay anaga hadda aan nooga tagayso uma jeedno waxaan u aragnaa isku dil hor leh iyo jaafo hor leh oo aan nooga tagayso maadaama aad ku darsan karin aadana soo laabanaynin in jawiga aad badasho jawi qaldan uu noqdo oo dadku isdilaan isdooxaan dibaato dhacdo buuq dhacdo unbaad ka talisaa adiga wanaag kale kama talisid waana ognahay qorshahaaga soo ku socdo iyo filinkaaga soo u socdo marka waxaan si weynaa waxay tahay oo aan hadda inta kaaga sheegnaa waxay tahay inaan soo jeedno kuwa lacagaha aad siiso guddiga aad ku magacdo tobanka ah ma sii joogi doonaan magaalada muqdisho kuma raaxaysan doonaan dad dhulkooda intay imaadaan inay wax rabaan ka sameeyaan ay sii joogaan ma dhacayso way adkaan doontaa qof gurigiisa inta la yimaado la maamulo haddana la sii joogo dhaqaalihiisa la qaato qodobka sagaalaad waa ka soo horjeednaa inaad waxba noo qabanayn waan ognahay
saddex sano dhagaxaan isku aamur nagu goysay, inta nin door naga dhimatay, intii dhibaato naloo geystay xisaab ma leh. Maqaamka Muqdisho oo yariiso uu ka hadlay sababta u disheen waa adinka. Ma talaal la'aantana hayso oo annaga nagu hayso kuraastan waxaa ka mid a Kayre, waxaa ka mid a duqa magaalada hadda jooga, waxaa ka mid a ninka leeyahay Ducaale, dadka naba ma talaan, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan halkan aad ugu hambalaynayaa inaan dadku ay baraarugaan ay arkaan waxa aan ka hadlayno. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan raadinaynaa abukaatihii isagaa noo kala dhigi doona siday xaaladu tahay iyo meesha ay wax marayaan iyo waxaan xaq u leenahay waxaan xaq u lahayn. Wax yar isuga waa soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay miy maqlaysaa? Waddankan waa lagu soo duulay dadkii deganaa oo wax samayso lahaana waa la afduubay. Gudi Beena ayaa meeshaa jooga oo raba inay dadka afduubtaan. Nin Ilaahay sharciga baray, sharciga yaqaanaa tahay, lawyer ah, wixii dadkaaga u sheegi lahayd shacabkaaga la hadal, halista arrintan ay keeni karto iyo dhibaatada ay dhalin karto dadkaaga la wadaag. Abukaat, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamayaa inta khadka kuugu jirta iyo inta akhri doonta iyo inta flowriska ama adiga kugu daba joogta khadkan aad ku gudbinaysid maxaa la yidhaha informationka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inayna dhegaystaan oo aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan jaaniska oo la siiyey walaalkeen. Waa magaaladan Muqdisho saddex magacay leedahay. Xamar bulsho ahaana loo yiraahaa, caasimad ahaana Muqdishaa loo yiraahaa, 72-giina waxaa laga dhigay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, lambar qodobka baart xeerka number 6 ayaa looga dhigay gobol looga dhigay. Sidaas daraaddeed waa magaaladii caasimadda ahayd, waa gobolkii xamarna dadka caadiga ahaa u yaqaano oo waa magaca bulshada loogu yaqaano. Intaas markaan halkaasi uga gudbo, saddexdii xaaladeed ee waddanka Soomaaliya soo maray, saddexdaba waa ku dul mana jirtay. Mar waxay ahayd dowladdii lixdankii laga soo baxay wixii la dhihi jiray gumaysiga. Markii laga soo baxay waxaa waddanka qabsaday nidaam la yiraaho nidaam dimuqraatiya. Nidaamkaasi laguma salaynin si sax ah. Niman SYL la yiraa ayaa waddanka say rabaan ka yeelayay. SYL-kii daday iyaga keensadeen ay u dhiibi jireen waagaas ex-brandiray ahayd Muqdishona waxay ahayd degmo. Waa laga soo gudbay nidaamka hanti wadaagaa yimid, taas oo cadaaladda ugu xun ka dhacda Soomaaliya ayaa ugu cadaalad badneed markii Muqdisho la yiraa. Maxaa yeelay waxay ahayd waddanka qof walba meeshuu rabo uu iska tegaayo loo magacaabaayay, laakiin population ahaan looma tixgelin. Wixii kasoo baxayana Soomaalida uun isticmaalaysay, inkasta oo ay ahayd centerkii oo dhaqaalihii waddanka iyo maaragtay wax badan ay yiileen oo ay dhinacaas ka faa'iidaysanaysay, waa laga soo gudbay. Dowladdu waa dhacday, waxaa yimid nidaam oo ah qabali ah oo dagaal ku salaysan iyo xarbi ahliya, iyadana maxaa la yidhaaha uun sistema lagu joogay. 2000-kii ayaa waxaa la bilaabay in dowladda Soomaaliya dib loo soo celiyo, ilaa iyo hadda waa walqaadeen dhigaayay. Natiijadii ugu xumeed ee weligeed soo marto habeen horay soo baxday, sidii loogu soo tumanayo loogu soo timanayo tan noogu daran ee aan maqalno waxay ahayd 7 xubnood ayaa aqalka sare la siinaa, aqalka sare ee Muqdisho gobolka Banaadir laga siinaa. 7 xubnood xubno waxay ka imaahee hargey maxaa la yiraahdaa waqooyi galbeed ama Somaliland, xubno waxay ka imaahee Puntland, xubno waxay ka imaanaysaa galmudug, Hirshabeelle, koonfur galbeed, Jubbaland.
hal xubinna waxay kasoo baxaysaa gobolkay ka imaanaysaa, waxaana la siinayaa iyadana dadka reer xamarka ah, cadcadka la yidhaaho, ama reer xamarka dadka banaadiriga loo yaqaano, markaas magac gooniyo waaye, reer xamar dadkao dhan ah, laakiin magacaasi ay ugu wataan maxaa yeele qabiil ay ku abtirsadaan ma laha, marka dhulkay ku abtirsadaan inta badan. Saas markaan uga soo gudubno, way jiraan runtii jilbo oo magaca layska jila waa jiraan, laakiin magacaasi guud ahaan u qaatan. Arrintaas iyada ah waxa waaye arrin baal marsan sharciga, dastuurka, wixii lagu heshiiyo dhan, siyaasadda. Marka qolo uun cadaawadii inta ka badatay doonaya in ay uun wax u dhimaan dadkan jamhuuriyadda ah, qowmiga ah tirada badanne, si looga dhigo oo loola ekaysiiyo dadka kaloo yaryarka ayaa muddo laga soo shaqaynayay. Laakiin su-aashu waxay tahay ma fuli doonaan? Qodobka sagaalaad ayaa looga bilaabay mu'aamaro oo dastuurka wuxuu leeyahay magaalo madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Ma xuma, okay. Maqaamka magaalo madaxda federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka. Macnaha waa garangar dib u eegista dastuurka. Dastuurka wuxuu ku hirgeli doonaa wax la yidhaaho referendum. Marka intaas bal hadda fiiri meesha oo klooskaas wuxuu sheegayay. Klooska dambe wuxuu leeyahay waxaana sharci gaar ah kasoo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Go'aan qaanuunkaas isaga ah sharci ahaan haddii loo fiiriyo waa in uu dib u eegista dastuurka ka dambeeyo. Laakiin hadda dastuurkii dib u eegistiisina lama dhammaynin, maqaabkiina lama, maxaa la yidhaa, qaanuunkiina lama soo saarin. Waa arrin qodobkaas sidiisa uur sharci darro u ahay, maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya ee ah 329 dad degaan ku nool go'aanka ma gaari karaan. Markaan halkaas uga soo gudbo xagga caasimadda iyo qodobka sagaalaad, waxaa jira qodob la yidhaaho qodobka 72. Qodobkaas wuxuu leeyahay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa si toos ah, qarsoodi ah, madax bannaan ah u dooranaya shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tiradooduna waa ugu badnaan 54 xildhibaan oo ka imaanaya 18 gobol ee Soomaaliya lahayd ka hor 1991-kii, iyada oo saldhig looga dhigaayo tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Macnaha waxa waaye, warkaas aad fahamteen, intaasoo gobolay ka imaanee markii hore gobolay sheegeen, haddana dowlad goboleeday sheegeen. Qodobka u a iyo b waa b, kii hadda arkay waa a. B-du waxay leedahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tira isla eg ah. Macnaha marka dowlad goboleedyadu 7 yihiin ayaa 54 loo qaybinayaa, marka qof walba qolo walba wixii soo gaaray qaadanaysa. Fine. Tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare waa inay matalaad isu dheelitiran ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Waxaa laga wadaa gobolkaas dadkii degan ama dowlad goboleedkaas waa in loo fiiriyo sida ay maaragtay policy loo yeeli karo. Taas oo xoogaa qodobkaasi waa qaldan yahay, maxaa yeelay qofka waxaa dhici karta dad hal beelihi inay ay soo doorashada galaan kuna guuleystaan. Marka macnaha koota laga wadaa, kootadaas sax maahan. Laakiin kan muhiimka ah waxa waaye b, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tiro isla eg. Macnaha maxay ku qaadatay Puntland
كو إيه طبعاً حبنا محي كو قادة صومالي لان كو إيه طبعاً حبنا محي بنادر حبدو يالا ويسي صحيح إن إيسا قبل دولة قبلات ولين نغن لكن إن دولة قبلات نغن إيسا والأوكي هاي كما جرو عفر هذا مركا إن وقتكان إيضا أول لغا حدلين ولي أرنتاس إن أي محل يراه حتى بسوق الصور لجان وهيوميليشن أي ضد مار ترخيص إيه أي وريجينا يا مركز ضد كدجان ك قبل كمان دي كدجا كسو جيدا أرنت أزواج ديدين ما أنا أقولا قلب كسجال عندنا ما أقولا إن هدي لفولينا يو وخرد الله بعد قطبك لبا إيو تضبات تماد أي ديار ويهين قطب كاسنا إياقا لغا ربا إن اللي يمادان سيدا داركتاي قطب كوحو ليه يهي إن دوكتوس لو سو دورتو ودد كاسو توس وحوض أسو دورتان إياقا نكين دونا وإن لسوغو هولاس عدا وانا لنسو دونا مردو كوان رخيستا وركا أن لمغلي كارين سوغ سو قلينا يانا وحن أشيغينا إن أي دتك مسلين كا كنافان عن مغلاي قبائل صوماليات إلا شرتقي وعليس سارينا تهايا إن ماشا 4.5 لغوغة بسدو والله وحي إلا تهاي دتك صوماليات ولي إن إيسان وانتوبين أو إيسان كن وانتوبين وحي 91 كدعي مركا ودن كوحان لان نهاي دولدان أباهان نهاي ومد صوماليات نهاي yaan rabsha laga abuurin yaan hadda la kala cararin ha laga noqdo wax oo fikir ah inkastoo aan hadda anagu tixgelinaynba waxyaabaha ay iyagu qabaan waa intaas waxay ila tahay statementigaas oo sharciga ah inaan idin la wadaago waa mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantahay waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo dastuurku waa kumelgaar waa in asaga laftirkiisa لأن مايسترو وأنا كدي عضل قاضو دك دك تان إبوبسيس كان هذا الغلاس وأردو يدك ما فهمن بل إيش إيش راح بل دي أنت أقول نعم كده بعد يهاي نما كل يراه نبر إيه نحدين يجون لبحي نبض إيه نلول أنا كعذر دارنا هيا and وري كعذر دارنا هاي محيي علي أنا جو عد كي حران وهاي and نما كاس إيه جاء يا وحي روان إني كجاسيان وحلا يراه عرف الدستوري أما لا يراه constitutional convention أو يجو حق أي كمرسيان أو ماركتي لحل أي أوجد نجايان ضد كله أو أول ضمع سكو جري إني ماشى أوجد تجان ساس واي أغل كان قلهان شعب قلها وحنو جيدا برلمان سوماليا وحودو برلمان يهي وحلو جم جعابة إنه يا برلمان كتبانات بارلمان كتوبانات وقتي سوار دعي هل بلا او هاري ان دادكو حيكا حسابان سند كي او دن بيهي او مارك تيبيريوت كيدي وقتي اللي سو دورتي لكن صح ما اهن وقتي دستوركو او ابورمي او بارلمان كا ان لغو نواغي ان لدورتو ايا وقتي صح دا هاي اه تاسو اهد اوغس 2012 كي اهيد مرك تاس أو دولة رسمية هو هيد إن تاس واي تن أو ديسمبر 2017 كي صح ما هين 2016 كي صح ما هين مرك وعدد جديد ودو تاي مرن هبابيان إن لحلنا كان ضد دمع سياسة ذات أو حاران أكو في كراية أي سيدا اسمارك تأرنت أوقاتان ساس وي سبب تسبب كلنا ما أهم okay waxaan rabaa inaan ku wadiyo dastuurka muqtar rubu uu xiran yahay wuxuu ku xiran yahay aanan ogeyn dastuurka wariye abuujo uu ku xiran yahay wuxuu ku xiran yahay aan ogeyn dastuurka magaalada muqdisho dhagaxaan lagu gooyay waxa lagu gooyay aanan ogeyn dastuurka qeyra kursiga uu noogu matari la yahay oo ninkaas fikirkiisa ku shaqeynayo oo aanan ogeyn wuxuu ugu matalayo dastuurka cumar finish oo noogu matalay kursiga oo ugu matalay farmaajo
iyo kacaanka adinta kacaanka iyo dastuurka wasiirka amniga oo ugu matalayo maaragtay kursiga farmaajo oo dadkiisa ugu matalaynin iyo dastuurka wasiirka arrimaha gudaha oo dadkiisa ku matalaynin oo maaragtay hadda shaqaynaya xubno aanan ka helin Jubbaland iyo xubno aanan ka helin meesha la yahay Puntland oo hadda la rabo in la siiya bal iswaafaji howlahaas lama hadli karo lamana shiri karo waxa waaye waa arrimaha isqaballa waaye qof fahmi karana aanu jirin laakiin hal arrimaha la fahmi karaa dad wax beriley qaysanaya inay yihiin keliya la fahmi karaa meeshaan dastuur ma shaqeeyo dastuurkan bilowgii ayaa la jibiyey consensusna aan lagu abuurin sida aad og tahay dastuurku wuxuu sheegayay laba gobol iyo wixii ka badanaa dowlad goboleed naqa kara magaaladii gaalkac ayaa la kala gooyey waxaa la yiri maxaa la yidhaahdaa galmudug lagu sheegayo waa gobol iyo haaf maxaa la yidhaa haafka kale meel kaleu galay waa qabiil halkaasaa lagu jebiyey waxaa kaloo lagu jebiyey waxau dastuurku sheegayay gobol kasta ee soomaaliya ee aan dhisan markii dowladda lagu dhawaaqay waxay dowladdu awood u leedahay laba sano inay maamusho wax laba sano ka badanna inaysan maamuli karin gobolkan banaadir waxaa la maamulo hayaa 2012 ilaa maanta oo 2020 aan joogno macnaha waxa waaye 8 sana la maamulo hayaa dastuurka sidaasaa loo burburiyey waxaa kaloo lagu burburiyey dastuurkan oo aada arkaysid wuxuu sheegaa baarlaman xor ah oo dadku soo doortaan waxaa meeshaan yaalla baarlaman ka mid ah xafiiska prime ministerka oo wuxuu rabo uu ka fuliyo farmaajana oo maaragtay madaxa dusha ka saaran yahay oo aan wax kaloo wax qabanaya la arag dadka waxaa ku dhacay nasiib darro dadka waxaa ku dhacay waxaa weli dadku waa dad inta badan dhashay inta hadda xukunka haysa waagi siyaad barre weliba waqtiyadii dambe marka fikirkii ayaa madax uga jira dictatorship iyo in madaxweynaha iyo loo nacamleeyo oo jaalasiyaal la yidhaaho sidii oo kale oo calan buluuga lasoo wada xirto oo degmooyinka naagaha ilmaha lagu soo aruuriyo oo orientationka shaqeeyo oo guluudayaasha shaqeeyaan there's nothing change wax isbedelay ma jiraan marka waxa waaye dad oo runsan oo dowladnimada iyo systemka adduunka ka jira iyo casriga la gaaray intaba ka dhacsan ayaa meesha jooga marka ninka kugu mathalaya meesha ma oga inuu ku mathalaye wuxuu u qabaa nin shaqaalaa oo meel loo diray haddii uu shaqadaas qaban waayena laga qaadayo meesha inuu yahay aaminsan marka dastuur meesha ma yaallo waa burcad maafiya ah oo isu tagtay oo saas wuxuu aaminsan aad iyo aada u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga soo horta abukaato waxaan ku leenahay ilaahay ha ku guuleeyo ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabaneysaa shacabkaaga waane iyo warcin alleda dadkaaga adoo la hadlayo waano ma jirto waxaa jira war run ah muddo dhow gobolka banaadir dadka degan waa soo baxayaan waxayna diidayaan waxa dhacaayo o dhan muddaa la samraayey waxa waaye dhagaxa indhaha looga tumay dhagaxa maaratay irdaha looga xiray xabadaa indhaha looga tumay dowladnimo jacayl ay qabaan ay waxay islahaayeen bal waqtigu ha dhammaado hadda ma la sugi karo waxay diidi doonaan mar dhow waxa socdo o dhan markaas waxay u taallaa nimanka meesha jooga waxa ay samayn lahaayeen iyagay u taal minay cararaayaan minay leeyihiin shacabku raalli ahaadee wixii niqaata minay leeyihiin maxaa la yidhaahaa ii sheeg aan wada hadalno markaas iyagay jirtaa laakiin waxaa ku xigta marka lasoo baxo in dhismo gobolka banaadir la dhiso oo dowlad goboleed gobolka banaadira la dhiso kadibna meeshaas dowladda federaalka haddiiba ay jirayso ay kala tashato dadka deegaanka wixii meeshaas maxaa la yidhaahaa maamul iyo waxay uga baahan yihiin iyo dhaqaale waxay uga baahan yihiin kolley iyadoo indhaha lagu haayo dowlad goboleedada kale contributionkooda iyo waxay dhiibanayaan saasaa arrintu ku dhammaan doontaa tala kale ma jirto marka dadkaas meesha jooga sida aan ka warqabo mar dhow go-aanay qaadanayaan ama waaba qaateen laakiin fulintiyaa dhiman mar dhowna waa la fuli doonaa haddii hala yidhaah aada iyo aada u mahadsantahay abukaato morocco
إلهي هاكو حفديو وقتك أنا وصورتي وكاجا مهد علينا. بارك الله فيك، هذا ما صنته. Thank you so much. أنا كان واحد من هذا علينا يا. لو بقول لك كنا ضرر لوسيو عدد كاو كمر هبابيسو مدة سو جي تميسي إن ما الهبلان كو لسه يا إيه وحبلان يا كو قبنا يا إيه تركي يا نقول كاجا جدا يا مدة سو جي تميسي هذا وحي مرسى أردن كي أودن بي قبوسي كفراها بدل حرانتا عنيسان مدة سو جي تميسي مثلا أنت إيه دبك عن كل جنو مدة سو جي تميسي دلقاتك إيه مارتي إيه إن وحن يدومن إيه مارتي سيستم كي يدومن مدة سو جي تميسي معناه إذا أصلا ما هنعفسين العفسنا هاي قفل بجروجي سو وتجي دونتا دتك دتك دبات دكوا هيا لسه حرم مايو دتك دتك كم مثلا هيا أو جود جالس ده كجرو نك كجرو أو ماشي كجرو ودفل دفل وحن كرمنا إنه موقف كيس عدايو إن وحن بري أوكي هاي وحن إقلدين يين هادو صن عدينين سيغلبت كيسة تلابا لغا قاد دونا نيكي دات كان جرتا ليس ولي يها بلاك ليس ليرادو والا جرين دونا سنة تردفلة وحان وفر لنا قدقا سيدو كميل غاركا او وجرو او نيكا او مقان انجريس وكو حنبنا او كجر بوس كيسة كان انجريس كالجوغان وحان كرمنا انو شجرا عدقبتا وحان انا حاران يهين اساقنا او كسو هالو نيكا ان كان ماشي او جوغو دولة النبر ان حدين وحيكو شقيسا لاروش وحيكو شقيسا بلانقات وحيكو شقيسا ودا كان واقب صني تي ويسو دماتي يونان نيشي كقوعان يسوى صارين قوعان كاسا شقين دونو فرماجة مسوى الله بنا عيو حل دنبنا محكمة دا لكيني دونا قيرانا محكمة دا لكيني دونا نيول ودب جيستي ولا حساب تمي دونا ديلكا يدبكا يدباتا دا جيرتا يوحا يسميين كل وكل حساب تمي دونا مركا دار اسكا دار دعسي ولا قادر دعيه كعانا دا شي هقول ودينين رسلوشي كاسوا بحيو انك اخرسو ان دكا اغاها دولمن قف كاسوا قف دولما يقف كاسوا دب جيستا شرعيغا هور إمان دونا محكمة دا جير دونتا والا حساب تمن دونا حشوتك وور دماضي نعنع وي دماتي وحان سبنا وحي تالبضا سنتر ومدلوتك اه منا كوميلغار هدو ويا منا وكوك بقع عامية لندن او جوغو اني ماي قص وقف صدام وحان اني بادليين اي شيغان نينك ان شيغين وحان اني بادليين سولا بشيدي سي متلاد دي سي وور دمان دونتا وات دماتي حلقي دادك اللو دول قادن عاي دادك ان الدلمون اللي باتيه وحان رجيني انا اني سجيب دمبرنا وغسو اللابنين فرماجة كاساري مايو فرماجة وشوبيا وبحيا إثيوبيا نقولش كم هين كرو جيس أفريقيا واحد إلى مجران كعان ما دلالين ودك هو ديمقراسي أنت إنك بدن ودك لغمسي هلاين كرا فرماج واتجي يا فرماج يو بين كل شيء وحلاه إن هيدت كا قال إن عكرع دت كا قال لصعو بود بود كطاف اسم البريا عطاف بنت طاف نحل يطاف ومضى هذا لصعو ستوس ولا صعو وحرادي دولا نيكولا بوفسورا وان بلسان هاي نيكا ساعسن اسوغيا ويد اماتين عن نعدي نيكي داد كان ديبو قيستا ابي يدو دلاح تواكيد بتغينا لما دافا يداد كان ويد اماتي حلي لو بقولو كنو دولار الى لوش كالك لقدنا ويد اماتي حلي داد كان ديبو دل ايبسنا ويد اماتي قفك داد كي ايبسنا واشيغينا واوديغينا هدونا متلاد نغمال هن هدونا وح متلاد الى هدونا نغمال هن نغمال صلى الله بندون ان شاء الله تعالى kuwa deegaanay aadan aan lahayn oo dacwooyinka wada shalayna madasha diiday oo garxajiska ah oo shalay daba taagnaa jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliland oo maanta Muqdisho shirka jaraa'id ku qabanaya madashina waa laga soo saaray meel cilaa ay taagan yihiin dacwadiina iyo qorshihiina macna badan ma sameynayo waxa aan wadaan waxa gadaal ka riixaysaan macna badan ma sameynish waa idin ognahay waxa waa la idin maray kuwa taraasara la idin ku maray kuwa taraasara la idin ku maray ayaan hadda rabnaa markaan inuu tusino waxay tahay dadkan way tashteen hore u socdaan wada jirka laga wada shaqeynaya wada jirkaas iyo wax qabadkaas laga wada shaqeynaya qofkii aan ku faraxsaneen wada jirkaas go'aan cad laga qaadan doona go'aan cad laga qaadan doona oo aan buuq lahayn go'aankaas aan ka qaadan doona waan ka markaan ka qaadano meel aan saari doono hadii la yiraahdo sala bashaada ayaa waxay galeysaa mugdi hadii la yiraahdo sala bashaada ayaa mugdi galeysa farmaajana waa tagaya waa wax cad oo garantiida waay wax garantiida oo cad oo miiska saaran waay awooda farmaajo saddex sano wax ku qaban waaye maanta wax ku qabanaya isku dir waaye iyo bob
هدا مرك أم عينته وعلى شقيسه دنبي هدا تقشي دنبي هدا تقشي وكل حساب تمن دونا وكل حساب تمن دونا دي لا يراد نيو كل كلو كجرا نيكا أن ربي وأنا أنا سوق بتر ما جعلنا لها مرك آدي آلا عندي سلام يا وحن سوا يا نيكاس ورال كي أه هدو إيه قبته وأركيا هدو أنت كجرو أنت نكم جرو لما البنكر هذه marka waxaan isku dayaa one more time inaan waco en war badan feere xanuun u leeyahay dadka way ku daaleen garashadooda lacag aan qaadanayaa waa qabowsanaya dadkan way ku daaleen waxa qabowsado la gatana mar walba waa jaalahwi dadka gatana waa dadka matala matalaadna kuma haysano waa guulwadiisiin guulwadihiina waa soo dhamaaday beesha caalamka markay aragtay inuu farmaajo filinkiisa socon waayey oo 3 sano greenland ay siisay oo meelna saari waayey aan soo taaganahay oo dagaal iyo dhib iyo buuq iyo shoobar aan diidnay dilka uu nagu batay dhaqaatiir ugu dambaysayna la ka dilay weli aan taaganahay weli waxaan taaganahay dulqaadkii waa naga dhammaan rabaa dulqaadku wuxuu nagu dhammaan rabana kamaal dhoobay okay kamaal dhoobay kamaal dhoobay waxay rasi ugaas dulqaadku waa naga dhammaaday hadda dulqaadku waa dhammaaday waxaa loo soo dhigtay last spot loo soo dhigtay marka last spot kaas waa inaan difaacnaa marka lacag aan ku cunaa hotelkaaga canshuurtaada cunaya waa ku dhuuqa waxaan rabaan kaa samaynaa waa ku xiraa wariye abuuji waa iska xiraya mukhtaar roobi waa iska xiraya dastuurka shaqeynaya aw mii sheegi kartaa dastuurka shaqeynaya waa dhammaatay waxaas kacaanka guryaha dadka uu dejiyey ayay u maleeyeen inay leeyihiin guri lagu dejiyey adiga oo kacaanka ku dejiyey dhabarka kugu soo qaaday maxamed siyaad bare adiga ma lihid deegaanka dadaa iskale federaal waaye dhulkaagaa barakaysanaysaa aniga budland senator iga mahadasiin jubbaland senator iga mahadasiin ogow marka deegaankaaga inaad barakaysata adiga ilaahay ha kugu duwo mid kale inaad wax ka soo raadisa xaq ma aha marka aniga adiga wax siiso ayaa annaga wax ku siin karaa waa inaan ka helnaa sanata aan ka helnaa xildhibaanaha ka helnaa puntland iyo jubbaland guryo lagu dejiyey oo sansheed lagugu dejiyey maxamed siyaad bare kugu dejiyey aa wax ku raadinaysaa waa lagu keenay waa lagu dejiyey meeshan dadkii lahaayaa waxaa rabtaa marka inaa afka cag ka saarto aa laba boqol oo kun iyo 300 oo kun iyo laaluusha aa siiso weligaan laaluusha dhibi jirta waa sognaa cabdallah waa kusoo qabanaya waa kusoo wac dhowr jeer waa iga qabowaysay adan kuu xayirna waa bix laabo aa cabdallah bobosor bobosor lan kala ku dirtay adan ku sugaayey waa la socotaa meeshay wax marayaan barokaat abukaata maroka kaa horreeyay inaa dhegeysan si kale ma aqaano bal shacabkaaga la hadal dadkan lagu soo duulay oo la boobaayo wax ka dheh ku socod ah walaalkay telefoon kusoo garaacay jaraay adduunka waxa waaye il adeyga ninkii kaa il adeg kaa war badan dhaxalka aabahayu qaataa inaan kala xashoonaa qurux badan magaalada sagaxaana ku go'an dastuur uma shaqeeyo dadku waa la dilaa shacabkaaga la hadal adii shacabkaaga adii kala baxaya meesha wax marayna waa la socotaa walaahi horta hore arrinka gobolka banaadir saakaan maqlay runtii hadda ninaan kala hadlayo saaxiibkay jooga soomaaliya horta hore waxaaba qaladaniyo in arrinkaas meel lala soo fariisto teeda kale waxaanba maqlayba guddigan hadda lasoo saaray waxaaba guddoomiye ka ah nin raxaweyna waxyaabaha qaarkood lama qaato dadkan muqdisho ku nool iyo dadka mudulood qaas ahaan haddaan qabiilka dhinaciisaan ka hadlo niyo aaday u dhiban yihiin dhibaatada jirtaana waxay tahay ma aha cudud inuu ku yartahay inuu caqli ku yaryahay
لكن دباتها جرتا وحي تاي نمانا قعناها كاها يددك نمان سياسيين وحي آمنسيين هدي اللي هدلو هدي داد كان لسك قبطو إني أيغا سياسة دا أي كدعايان ومدي آمنسيين صح وحو آمنسيين هاي هدي اللي هدلو أما داد كان لسك قبطو أما نمان كان مقدشة وانتي دحي مالان وحي ربان كوال لاي waxay noqonaysaa inay ayaga siyaasadda ka baxaan dhibaatadan haysta waa taas Ibrahimo xaqiiqatan arrinkan aad aan ugu kuurgalay oo fiiriyey oo aan tabagalay oo aan ogaaday meesha nalaga soo galo waa meeshaas nin la dilayaa marka la rabo in xuquuqdiisa la soo dhiciyo oo dadkan ka dambeeya xuquuqdiisa looga soo dhiciyo ayaga intay soo galaan wuxuu ku leeyahay loo kaadiyo nimankan meesha jooga waxa uu aray bilo warniga waa 4 sano waxa dadka lagu seexinayo bilaa haray iyo waqtigooda iyo inta iyo kida iyo kaas niman dhaqaatiir la soo laayay ilaa iyo hadda wax xalo la keenay male meel kale hadduu arrinkaa ka dhici lahaa maxaa dhici lahaa aniga taasaan isweydiiyaa marka niyo dadkan waa dhiban yihiin dadkan waxay u dhiban yihiin mas-uulkooda waxay u baahan yihiin inay mas-uuliyiinta oo dhan intay iska horleexiyaan mas-uuliyiin cusub ay suubsadaan oo xaqoodii soo dhicinaya oo sida dadka loola hadla ama dadka loola garatama aflagaada ah gobol kanaadir ma maqlaysa Ibrahim si qurux badan kuma la bafso si qurux badan kuma ku soo waxaaba aflagaada gobolka banaadir in gudi 4.5 loo bixiyo oo ay xamar ku soo fariistaan oo TV ga soo fariistaan halo ku soo waxa la yiri magac iyo masiibada maalinay baxaan ku dhig arrinka duusaan ku socda wallahi taariikhda u noqonaysa dadka mudulo hadda ku sheegaa waxa maanta ka socda magaalada Muqdisho taariikhda u noqonaysa maalinta lagu sheekaysanaya war dadka miyo nin walba meeshii soo jooga maanta maanta magaalo kastaba go'aankeeda waxaa gaara dadka u dhashay shalay ugu dambeysay nimankan raxaweyn magaaladu waxay lahaayeen الله او ولو دتك اويا اي دغين هي مور ذان 50% لوك هادي لا في جيوغرافيكلي وحير وا غود كو سو علي شلي رحان وين ان رحان وين هادلا تري موقت وا هادلا تري سو بلاو ما يا نين رح وين غوديغا وحا لوغا دغاي gudoomiye gudigan hadda lagu leeyahay waxay soo go'aaminayaan in gobolka banaadir taas waa ogaa laakiin hadda waxaa tiri nin raxa weynaa dhulkiisa shala ka hadla dhulkan dadkan uma hadlaan amaraysa mugta waa go'da marka waxay raagooday waxaan ku haddana waa gahabiya siisay qolaa qolaa in barbas ku soo wacays kase ku soo wacayaan dadkeeda go'aansada galmudug dadkeeda go'aansada maanta dadka galmudug ka arriminaya waa dadkeeda meesha keliya ee dadkeeda aynan arrinsan waa gobolkan banaadir waa la dhisayaa waa lagu soo socdaa waa la sameynaya insha allah Muriana ay hor istaagaan mashruucaad loo waday dhul ka mid a Hirshabeel markiina waa dhibaataysannahay dhibaatadana waxaa noo keenay nimankan mas-uuliyadda sheegta xaqiiqatan aad iyo aad hadduu naqan lahaa Sheikh Sharif hadduu naqan lahaa Jimmy iyo Jan nimankan oo dhan ama inay dadka intay soo hor istaagaan ee mas-uuliyadda si fiican u qabtaan ama meesha inay isaga wareegaan labadaas mid naqane
فير إنما كتب وحي أبعين ليدرشيب فير دد ليدرشيب هجامية ليدرشيب وديار دور الصومالي فيري دولد قفك كجرو تاتر ككولة ووزير كأرمها قدها وزير كأمنها رئيس الوزارة يدق مقارنة مقدشو قفان تاتر لهين last 4 years لغم أليك last 4 years دد كان والا حسوقي والا دباتي والا دلي عن شرطة دالا كورتا هبيني مالنا لدول تاقيني هاي wixii la rabaa lagu yiraahdaa aflagaada lagu yiraahdaa warniga dadkan wixii u baahan yahay dad hoggaan ah adiga adeyo hoggaan lahayn hays diban 21 years waa lagu dul saarnaa ya sax dowladdii kacaanka dadka ugu dhibaatada badnaa waa dadka gobolka banaadir jooga sax dad waxay sheegtaan dad aan laga lahayn dad aan laga dilay dad war qofka dhinta allah u naxariisto laakiin ninka wanaagu go'aanta maanta meeshii ku laabatay Ibrahimow maanta meeshii ku laabatay tan waxay dhaanta male tan ma aha in laga cudud badan yahay ama laga cudud weyn yahay oo laga xoog badan yahay oo laga dhaqaale badan yahay nimana gacnaha dadka u haya oo aaminsan aday hadlaan oo dadkan xuquuqdoodii ay ka hadlaan aygii meesha ay ka baxayaan marka problemkeena waa intaas problem kale ma jiro saa wax kale dhibaato oo dadka madrood haysta aniga maba arkaba problemka waxa lagu solve gareen karaa very short time ya waqti aad u yar oo xadidan lagu xalin karaa maanta in farmaajo oo villa Soomaali intuu ku fariisto magaalada Muqdisho uu ka arimiyaa meel kale xukuumad mare war gobolka gudaha tagi karin farmaajo caawo walaa xaqiiqatan ku sheegaya gadan ma tegi karo ya adigana waxaad ogolaatay gobolka Banaadir intaad canshuurta u aruursaa oo wuxuu raba kaa samaysaa ya ma garatay marka dhibaatadu ku haysato waa intaas dhibaatadu ku haysato dadka gacnaha ka haya dadka gacnaha ka haya gacnahaaga intaad ka furato aad dadkan la xaltanto nimankan magaalada Muqdisho u yimid ee wixii raban ka soo biiq qofkii raban dilay qofkii raba dadduna oo qaylinaya wuxuu dib u weynaan arkayo oo qaylinaya oo dhaaranayo oo war dhaar lama baahna wax suubi ya meeshan initiative loo baahan yahay hadal waxba ma tara mugt meeshi idinka jooga maalin walba intaad dhaarataan oo aad u dhaarataan dowladdan qashinka ee villa wardigley ka arimis aad iyo aad u mahadsan fursad uu ku salaamayaa in aad mudan waqtiga aad soo hortiin aad kaga mahadcelinayaa oo ku salaamayaa ma jiro qof loo sameystay xaram cas ciidan la yiraahdo ma jirto in dadka siyaasadda ka duwan lacag lagu bixiyo la soo qafaalo farmaajo Ethiopian ka lacag uu siiyo ma muuto hebulo iyo frankiga ninka la hayo iyo u fadhiyo oo inay shaqo ka dhaxlay laaluushka uu siiyo 3 milyan uu siiyo farmaajo way soo gabagabowday ma jirto maamul goboleed oo maaragtay salaamu calaykum balgaraanka waa la socda soo ma walaalkay waa la socdaa Muqdisho soo ma ku soco ha ku soco haddii aan qaldanayn waxaan u malaynaa masiirka dadkan dadka hortaagan iyo dhibaatada waddanka lagu hayo taasoo ka sheekeynaysa soo ma gadaal idinka soo gaaray ha aad iyo aad iyo guddigan dhuusada oo maaragtay maqaamaan samaynayna dhahay sanatraan bixinayna okay way niyo taas arrintaas waxa waaye waa nin maqaayadii uu lahay la leeyahay maxaa la yiraahdaa cuntada lasoo reereebo oo la dhihi jiray daa xusuusta dar xamar waa yaqaan tigli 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 yalla tigli tigli ha ee federation ma tigli ahayd baash waa tigli waa maqaayadii adiga aad ka cun federation tigli tigli waay marka waxaan suurtoobeyn waa iska riyo laakiin waa la isprobeena waxa waaye waxaan waa probo oo adiga lagu probeena marka Muqdisho 7 nin 8 nin oo aan wadanka magaalada u dhalan intay meel fadhiisato ya
ay masiirkeeda ka hadasho. Marka ninkii ugu horeeyay wuxuu ka hadlay oo ka dhawaajiyay dadka maanta horboodaayo. Sax. Waxa waaye meeshan tuuga isugu timid. Sax. Tuugana tuuga lagu dhaxdarsada. Sax. Waxa waaye wadankan dadka imaaday oo dadkooda ay soo doorteen nin walba xaqooday u dhicinaya. Anaga dadka noo joogo. Yaa? Nimanka mudulka la yiraahdo markaas aad soo qaadatid oo ani aan ka dhashay hadda. Sax. Nin wadankii wax ku bartay. oo dugsi sare ku dhameeyay oo jaamacad wadankii ku galay ahay ma fahamtay sax oo maaragtay maxaa la yiraahdaa jaamacaddii ummadda soomaaliyeed soo dhigtay sax waxa waaye magaalada intaas soo joogay sax markii maxamed siyaad barre wadankii laga bixinayana joogay waa riyo nimankan waa run walaalkii daatay arrinta ah inay dhowr bilood u hartay oo dhowrkaas bilood markay u dhammaatay doorashada meesha la yimaadiin ya aan aragno muqdisho waxa ay sheegayaan ka socomayso inta ay gabari naga nooshahay iska dhaafni ragay gabari intay naga nooshahay muqdisho waxa iskana dad nin abwaana oo beeshaan u dhashay hadda koor wuxuu yidhi dhulkan dadkan wuu dhaxays dhiishaasa ninba meel dhigtaan dhiishaasa ninba meel dhigtaan waxa waaye aniga duulaan kuma ihi boosaaso xamar aan leeyahay xamarna waxa waaye inaan xaqeed helo waayo haddii la yidhaahdo 3 milyan 3 kale saar waa 6 milyan wax hadda muqdisho joog 6 milyan waa gaaraya haddii la yidhaahdo cod ma leh wax soconaya ma ahay marka waa iska riyo annagaa wadankii maaragtay maxaa la yidhahda ay kaga dambeynay walaalkii ibraahin oo wadankii soo joognay oo tagnay mar walba tagno wadankaas nin kasto 4 qof oo ku dhex nooleed dadka la leeyahay muqdishoay ku dhasheen nin walba gurigiisa waa gatay sax adiga 6 milyan yaa 1,000 qof ma u tali kartaa may aniga ninkii ila nool waa u ogolahay muqdisho ninkii ku dhashay born and bred muqdisho walaalkii waaye ay imaado ay la cuno laakiin majority aniga boosaase inta tago xildhibaanka ma noqon karo taas way bentay miya waa sax marka ani yaa lay diidan dhulkaan aha fac ka fac ilaahay ugu abuuray ma fahamta inta soomaalida xaqeeda horta inaa calaacalka iska deynana waa inaan sameynaa fact dadka soomaaliya joogo oo maanta siyaasadda hor joogo waa baxaya bilisxaanag walaalahayga ama erge ahaada ama cod iyo qof ahaada walaalayaalow dadka maanta siyaasadda soomaaliya nagu matalo waxa waaye ha soo dooranina haddii aad rabtiin in lagu celsho sheekadan ha soo dooranina soomaalida waa kala hadlaya way ku dhagaystaan ibraahinow markaa baalkan damisid ya 1 milyan oo qof aa ku dhagaysato ya wayna arkaaya kuwa hadda siyaasadda aa isku hayno aa ku dhagaysto intay kugula jiraan hadda ma fahamta waa oge waxaan u sheegaynaa beesha oo maanta lagu xadgudbay oo dhulkeeda waa bililaqo maqaayadaada tikhnika ka cun ya adi aalaheed madroori ka ahaed waaliwa 7 kursi oo la yidhi 4.5 ya 4.5 weliba annaga dadka nala dego waxba uma diidanin beesha maaragtay maxaa la yidhaha jareer weynaa nala degto reer xamara joogaan magaalada city waa u ogolnahay ibraahin cabaas uu gurigaaga diriskiisa ninka wax waa u ogoshahay laakiin absolutely yay ku riyoonin farmaajo iyo maaragtay xasan cali kayre iyo waxaa tiraahda nabad iyo nolol waa u sheegaynaa wax ka suurtoobaya ma leh ma soconayso uma suurtoobayso dadkaas ummaddaasi aan laysku leynayn dhagxaanta aan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo dhagxaanta lagu xiray ku soco waxaa la rabaa doorasho dhoobdhoob ah doorasho dhoobdhoob ah dhagxaanta lagu xiraayo nimaya hurdada ka kaca dhagxaanta lagu xiraayo yaa inkastoo anagoo dhagxaas inay dadka meesha degan 6 milyan ilkaha ku qaadanaya ilkaha ma fahamta dibiryaasha noo yaalay ina tarayadan ku jiidaynaa waa bixi doonaa waxaa lagugu xiray in doorasho dhoobdhooba la sameeyo adiga ninkaa rabto soo sharax ama xasan keen ama shariif keen ama cabdiraxmaan cabdishakuur keen ama waara keen waxaa rabta adig keen waxaa la rabaa nabad iyo nool nimankaa la dhaho meeshasa la xiranaa adduunka la wacaa doorasho la sameeya la leeyahay adigana ilmahan oo 2,000 ama 3,000 Soomaaliya Ethiopia Maxamed Cali Cabdullaahi Farmaajo iyo Kayre
waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto because way ku dhageystaan Ibrahimo. Soomaaliya, Soomaaliya doorashadan dhoob-dhoobka ah aa soo wadiin waxay dib u celinaysaa 1991-kii maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkiis oo ciidamo iyo dabaabaad wato ha laga bixiyey. Labadiisaan ha laga bixiyey magaalada. Sax. Dhulka waxa u danaaninaya xaqa. Ummadaani isku laynin, beentaana iska dhaafaan, Muqdishona waa inay iida samaystaan maqaam u gooni ah ay fadhiistaan dadka maantan horbooda ina la bedelo. Aniga warkayga intaasan kusoo goobi lahaa emotiona ahay, laakiin ummadda beesha Mudulood iyo hawiyaba dheh ee magaalada Muqdisho la rabo in laga bedelo la qaysto. Dadka idin horboodaayo iska bedela. aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaaga aa soo hurtay. Ninkaa markuu ka baxo qof walba oo maaratay reer banaadir ka hadlayo dhibaatadeeda maaratay waa soo geli kartaa, waa lagaa qabanaa. Anigoo hadlayo haddaan dareemo inaan maaratay qof aada guulwado ahayn waa lagaa qabanaya, haddaa guulwado tahayna ad guulwado iyo maaratay etoobiyaan aa jeceshaan waxba shaqo iskuma lahayn. Ogow marka dadka lama gaadi karo, waa ka hadalna waa ka hadalna maaratay resolution waa u sheegnay inuusan ninkaa maaratay soo laabanaynin oo rabo inuu balaayo ka tago. Marka adigaa la rabaa marka inaa iimaankaaga good ku xirato xarab cas iyo shabaab iyo wahaabi iyo maaratay qashin wada socdaa kugu soo duulay, waxaa marka lagaaga fadhiyaa marka inuusan kugu soo laabanin maaratay ninkale Cumar Finish hadduu ku batari waayey, ducaar inuusan kugu soo laabanin, daala inuusan kugu soo laabanin, zabri inuusan kugu soo laabanin, saraakiisha shaqaynaysa sida Saadiq John oo kale iyo dadka adiga ku dhibaateeya oo dhibka kuu geystay inaysan kugu soo laabanin matalaadaada. Taasaa uga bixi kartaa marka. Waxaa inaad keensataa marka qofku matalaya adiga oo shucuubtaada iyo danahaaga ka hadlayo. Laakiin ma ahan maalin kasto laaluushka aa qaadanaysaan iyo maaratay xaaraanta aa cunaysaan 200,000 cod beena ku bixi, laaluush qaado, waxaan baasgaree intaasaa lagu ogaaday. Waxaa la ogaaday hamagaaga inuu ku egyahay hunguri bas inta bas inaa wax ku cunto aadan lahayn wax oo maaratay fadhiya aadan lahayn. Haddaa marka mustaqbalka ilmahaaga iyo dhaxalkaaga adiga ku dheelaysid, waxaan keensanaynaa dad ka shaqaynaya dhaxalkaas inay u shaqeeyaan, dadkana u shaqeeyaan, dadkana ay matalaan. Waxaana rajaynaynaa inaadan nagu soo laabanin. Waa taajirteen, afkiinna ulaayaa noo imaateen, waa naga dharagteen, dhaqaalaa ka samaysateen. Inaadan mar dambe aysan dhicin in maaragtay laska dhuuqo meeshaan oo nidaam iyo maaragtay blogram ay leedahay iyo matalaad ay leedahay inaan sameyno anagoon qofna baryaynin ayaan isku dayaynaa insha allah tacaala. Marka waa dadka waa soo qaban karaa qofkii soo wacoon guulwada ahayn, halkaana maaragtay aan ka soo qabanaynaa. Farmaajo waa shubay, waan iska tegey. Resolution go'aan laga gaaray waa jiraa. Maxamed Cabdi ayaan wacayaa, ninkaas dhowr mar isoo wacay miska walaal xaq uu ugu leeyahay inuu fikirkiisa dhiibto. Waa ku calaynaynaa dadka maaragtay miskoolka aan aragnay intaan awoodno. Adigaa marka gudunay ima goysayna giblka ayaa kugu jiraa leh. Adigaa marka isdilaya hay shakada maxay ila xaruso buu waa dhigaa warraa la waafaad Allah ku sii ogow marka adigaa isgubaya, adigaa lafaha iska jibinaya, wiilal qurba jooga oo maaragtay shiid ah oo qamaama oo lacag ka dhargay ayaa meesha jooga, boorso maran dad wata oo dadka boobaya jooga, matalaad aysan lahayn. Marka adigaa lagaa rabaa marka qof aqligiisa shaqaynayo inuu qofku noqdo, ma garatay? qof shaqaynaya sukanaa iska bologe, ninkaanaa iska bologe waa u kaadi. ninkaanaa iska bologe waa u kaadi. Sheeko ii keena, ninkaan inaan bologiisa ku taago waay, u garatay? Ruwaayadaha ma jecli marka aniga. Ogow marka kursigaaga soo laabashadiisa way adkaanaysaa. Waa aragnay cudurkaaga caafimaad tagaan arki doonaa. Dulliga ay dhibka ku jirtiin dhagaxdana iska qaadiin waay, dhagaxdaas absolutely ina qaadiin waay. Ninkan ama Soma wardiisa amnigiisa ama Soma wardiisa magaalada adinkaa degan, shabaabka ayagay u shaqeeyaan, ayagaa kursi ku raadiya, ayagay saaxiibo yihiin, ayagaa shiq umul 100 million uu aruurinayaa, asagaa umul u yimid, asagaa Idris 100 million uu aruurinayaa, xaggaa laga soo fadwoodaa, adaa lagu qarxiyaa, lagu dilaa. Asnaamta ay keeneen kama hadlaan, culamana waa sheegtaan. Thank you sudaarawis. Waa la gaaday odaga,
وانا دينته ما رتكو جل بس وهوية ده عادو اسكي هاي عقرة الجنة الله سو ديبي ده كيسو كروس وكفي نما كان كرسي كور هذي نيجي مركا كم هلان أسلامته شباب أسلامته ما قرحسو وهيقرا صار شعب كسومالي ده قرحسا مركا انت اصلا كوسو كوبيا وحاربنا مركا ان دت كينا الدجان كينا أليك كم ثلاث الذين او على ستين او الاماتان بود لا مركي واحد سنه يسو وحبكم وديسو جوب لا مركي واحد سنه يسو وحبكم وديسو ديار الله يسكي حتى واحد بيسكي حتى هذيك لكن على قات هذيك كاد شاد دليليه وعن هالكان هو هم بلين ينام بدحوين قرقر وحلنا هاي قول يسو شقلا وضو خوب قرب تاجنا هاي لنما يوحى كاربنا رجنمو ان كوت حنانا ليدر كيني على تاعي وحبا كعب سنين اوغو مركا نينك مركو اسبدلو باشا في القريم مع جاي سوا مع جاي سوا أصلاً كيف سوى؟ بدك يسوي شقيه، هي وحلاقة بنكرة، وحنا وقف سنكرة، لكن ما عليك استو، ما أهم، وأنا جي شرفت هي بدأ يسبدك وكان هيو، أنا ظهر استاكتان، وحن كدي إنا مركب، أنا يسقوك سوى الله مركو عاد قاتي أشع، وحن كدي إنا قوة ولا له هنا، أورين عقدنا وحوضه، أنا ولا له دلم يذوبان. waxaan ka digaynaa waxa ahalaynayso iyo waxa asameynayso inay waxa asameynaysa noqdaan hadaa fikir fiican wado oo dadka horumar lagu gaaray waa ku soo dhaweeyneena laakiin fikir wax lagu qaldaayo oo farmaajo lagu shaqeynayo hadaa wado gabadhaadu wiilkaaga guur ma lahanay waxaan rabnaa si degdeg ah oo ku wagli ah waxaan anaga leenahay inaan u dhisanno waxaan rabnaa inaan ka xorowno dhulkeena shirkada lagu yahay nin walba meeshu ka yimid ee deegaankiisa kuma careerino waxaan ugu qasbayna waa kuwa anaga nagmada luush qaata waa kaasi babudna luush geeyay wax ku sameys jubalna geeyay luush ku sameys koonfur gabad geeyay luush ku sameys waxa la luush ka qaata oo dadka dhibaateeyay isna dhibaateeyay waa anaga magar turki mid handi kaaba ugu soo waashay saabuunta cuno ogow marka yu kugu soo laabanin dadka maanta ku dhibaateeyay dollarka aad qaadanaysaa jooji odagaaga uu qaadanayaa luushaaga jooji وعند مير إيكوالتي إيه مدل عليك على لو مجرى وجودن بيو أو عنك وجودن بيو أنا قبته مع الجاي وأنا كاي ما ذكاس أدوس كائن مانن الله لقها أنا كسوع مع الجاي أنا كسوع أنا كاتي هذا كسوع هذا سكريك كاس كريك كاس كريك أنا كسوع عليه أقوم مركب أشوف واساس سكريك كاس أنا كسوع مع الجاي أنا كسوع عليه هاكم أمسك كل كعب أكل وينت يدك على يقصو عسامي يدك على يقصو شو أنت كثيرنا يا محمد حاجم قصو أم قصو حير يا رسولوشن كيو إنك قصو بهاي وعرقني وأنا كهذا اللي قدومي أكان محمد حاجم وكان عبوقي آه السلام عليكم قصو يا عبوقي قصو والله صوت المقرأة كسمة. تفي أنا والله صعب قرينا بس. قت قتيمو قتيمو قير حالات هاي أنا كوسو قتيم يا كوسو. أغيرت صاحبته كلي أغيرت يطلق كلي كلي وجمع السلام يا كلي ب. نحن دريم كرايني دي بقى تبغى ذنيك جرت قبل كبنادر. قبل كبنادر أرنت إذا نحامو ذاينه ما أركنه نين إيجاب وجرت. ninkaas oo rabay inay sidii caankii oo kala u dhaqmo oo goboladiisina rabay inuu yiraa ma arkin oo waxa iska leh reer hebel kan laakiin cidna ma leh marka waxaa moodaaba soomaalidi inay ma arkin oo maxaa la dhahay cadaalad darradii ay weli ay jirto marka hadii cadaalad darradii aanan xaanan wax ka qaban karin cadaalad darrada jirto hadaa wax ka qaban karin kacaankii maxaa loola dirira marka kacaankii sootii loola dirira inuu cadaalad darrada la dagaal kala dagaalanno marka ilmaha ayaa la been loo sheegin khaasatan aniga waxaan rabaa dad badanaa waxa hilmaansan waxyaabahan 4.5-ka gobolka banaadir ninka 4.5-ka ka dhiga wuxuu ahay ninka taabid la yiraa oo wato shaati farmaajo wato marka haddaa rabaa dad inayna yiraahiin taabid nin fiican oo ahaa nin wanaagsan oo ahaa gobolka banaadir nin wax u qabtay buu ahaa ninka dadkii u dagaalamay magaalada muqdisho dadkii iska lahayn xuquuqdoodii u dhaafiyey dadaa mar waliba yariiso ku dhagan la unaxariis yariiso waa la dilay gacanka gardarnaa bisha laakiin meesha la taabtay inay mudan tahay la taabtay waxa ninka taabtay soo qabanaa
عابد waa ninka gobolkan banaadir hoos u dhigay qasatan ninki dadka magaalada muqdisho iska lahayn ninki gubay buu ahaa ninka gubay dadka laakin waxay u haystaan ninkaas inuu yahay nin wanaagsan ma habit 4.5 gobolka banaadir ninka ka dhigay waaye inay gobolka banaadir dadka leh xaq u leh inay ka hadlaan waaye ninkaas oo kale inaan ku adduunyada qaran kula dagaalano waaye qasatan ma aha inaan ciil iyo dagaal iyo emotional ah ma laakiin waxaan moodaa Ibrahim inay dhibaato badan ay dadkeena nagu hayaan labadii lawyer maxaad yiraahd lawyerki iyo professorki waxay sheegayaan waa run ani sheekh shariif ma haysto xasanna ma haysto laakiin waxay rabaan maadaama ay khalad ay sameeyeen maanta ma haysto laakiin waxaan ku dhaganaa guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka banaadir 4.5 ka dhigay waa taabit ninka dadkan ku dheelay waa taabid taabid asagoo u adeegaya dana farmaajo keliya taabid taabid ninkii abti ilmihiis ahay oo abtigooda ahay buu ma arkino maxaa la dhahay sirtiisa banaanka soo dhigay ninka farmaajo dabada ku wada taabid buu ahaa dadka waa inay ogaadaan horta taabid wuxuu yahay arunta u sheegna khaasatan dadka mudulood la leeyahy waa in loo sheegaa taabid wuxuu yahay taabid iyo shaati kale noo soo gashanin taabid waa nin xun inaa runta isku sheegnaa loo baahan yahay haddaa laakiin beenta isku qarina waa waxa laga fiican yahay waa laga fiican yahay maanta xay sheekh xasan daahira waa iskhayr allah siiyo runta ogaaday maxaa runta ogeysii dadkiisoo laayay raggii oo dadkiisa dhahay u fadwoonaayeni maalintaas waxay u sacabtumaayeen hadda laakiin qabiilkoodii bay la sabteen laakiin gadaal buu wax ka garta soo ma marka nimayahu raalli hada kulli ba haddii ay emotional aa noqday laakiin waxaa idin sheegaa dadka magaalada muqdisho khaasatan iskale aayahood waa inay ayaga ka tashadaan aayahooda waa inay ayaga ka tashadaan haddayna ka tashan aayahooda daminis waxaa soo bixi doonta maalina maalintaan ahayna taariikhda idin xusin doonto maanta waa ognahay xasan geedabto waa nin rago buu ahaa allah unaxariisto aan wax ka sheegna ninka la dhahay cumar sterlin gudoomiyii gobolkoo noqday aan wax ka sheegna aan wax ka sheegna madaal aan wax ka sheegna oo aa tarsan wax ka sheegna admisacta tarsan aan wax ka sheegna waxba kama sheegi karno tarsan weli 4.5 gobolka banaadir kama dhigin marka dadkii rabay inuu xasan abshir magaalada muqdisho ka taliyo wallahi riyaa ku jirtii ku sheega rayo waxaan ka dagaalamayn waa cadaaladdarrana cidaanka iyadeena male cidaa uga fadhina male cadaaladdarrada sidaan ula dagaalna shalay maxamed siyaad bara ula dagaalamaynaa waa run xaqiiqa jirta wa dhihi meen dad qof hala dilo dhihi meen qabiil ha lagu duulo dhihi meen laakiin cadaaladdarra ogolaamayn haba ka yaabim cadaaladdarra inaa ogolaan in sha allah tacaala ibrada ibraa cabaas khayr aan ku rajeynaa walaalkii aada umaadsan tahay kulli khayaartan waxaa idin leenahay waa soo jeednaa ma jiifno aada iyo aada ugu mahadsan tahay waqtigaaga fikirkaaga xortaa dhiibatay waxaa ku hadashay dhanna waa wada xadiis dadku laakiin ma ogola markaa tiraa qofkaasaa qaldan ma ogola haddaana duflaan ku dhiganay in mudulooda ciise mudulooda waaye guddigaasuu ku jiraa maanta magaca iyo dhibka caasimada lagu wada haduusa shir jiraa aad ka qabanin waa faqa laakiin qofkan kale markaa qofkiisa gasho waa isgalaa maxaa taabid ka rabtaa maxaa u yeel taabid waa siyaasi miiska siyaasadda u imaaday hadduu wax qaldan sameeya waa la sheegaa hadduu wax falxun sameeya waa la sheegaa intaasaan garan la'naa marka annaga waxaan ka baqnaa farmaajo kama hadlaan bezani anagu ku leeyahay lifekaa ma sheer garaynayo laakiin wuxuu diidan yahay taabid markuu qadamo inuu wax laga sheego waxaan ku dheganahay geedi waxaan ku dheganahay maaragtay adeerka daarawis waa isaxaada waxaan ku dheganahay mahasanaad waxaan ku dheganahay cabdiqaydiid dadka qaar dadkooda markala taabta waa oynayaan dadka qaarna waa gob qaradka way qaadanayaan marka taabid inuu fidna yahay horaan u sheegno taabid ebransigii soobo wuu xaaqay cadi uu xaaqay dadaa marka ku dhahaya maxaa taabid ka rabtaa dadaa marka difaacaya marka waxaa loo baahanyaa marka in lagu dhiirido qofka siyaasigaaga markuu qalad galo aada iyo aadaan kuu salaamayaa waana ku maasan tahay fikirkaaga xaniyahaagaa kortay libaax libaax dhalaa tahay guulayso thank you very much aada umaadsan tahay walaalkay khayr alla jasaakum allah qofaa wuxuu difaacayaa dulcali qofaa wuxuu difaacayaa cumar finish qofaa wuxuu difaacayaa zabriye qofaa wuxuu difaacayaa khayr
وحما تراد قوم هيسم انا دفاع عدد ما هن وانا وصخ وصو لاب النوع عاص نوع لمدع ارقل لحنيتهم حنيه لقتهم ابو فرماج دايو انا وصو لاب تماهن